محمد حاجي يوسف وابي او كترسن مدنياشا اقل كوكيلده سومالي لان كنا ابترسده حزبiga معارض كاي ودني او قيبه كميده ورباهينتا كولا هادلي غودها مغالده هرغيسا waxa uu ka waramay kooda luuliyo 1906kii wixii dhacay isagoo ona tilmaamay in ay ahayd maalin taariikhi ah geesta galana xildhibaan maxamed haaji yuusuf waweey waxa uu farin u diray madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo dawladdiisa luuliyo 1906kii waxay ahayd markii ay dhacday wixii loon jeey midowgi aan labada gobol ee koonfurti iyo waqooyiga ama Soomaaliland iyo koonfurti Soomaaliya aan taariikhda binaadanku dawaas qortaa aan wadamo badan ba jira oo maxay heetay de waqtiyana isu tagay waqtiyana kala maxay heetay kala noqday marka taariikhda fog ee ahayd 1906kii koodi luuliyo waxay taariikhna soo martay oo qalbigeen ay ka guuxaysay wixii loon jeey Soomaali weyn ama great Somalia buugta loon deemay ka way ku qoran tahay maxay heetay hawdu calankaaga yahay hayso hawdu ciidada yahay hayso calankaaga lixdankii waxa ka dambeeyay markeenu galay halkankii asalan adigu maalin taariikhdu inaga khaldantay laakiin waynu saxnay 1912kii baynu dub saxnay taariikhdaasi waxba kaga noqon mayno laakiin imika waxaanu hay qaran Soomaaliland la yiraahdo taa lixdankiina taariikh bay ahayd ay odayaasheenni iyo dadkeenni wadeen laakiin maanta taariikhda dub baynu saxnay sida Eritrea Ethiopia ay u saxeen ama ay u saxeen Sudan South Sudan baa usaxday ama wadamo badan oo kala noqday Bangladesh iyo Pakistan ay usaxeen ama Gambia iyo Senegal ay u kala noqdeen sidaasaynu inagu noo saxnay wadamo badan oo dunida maanta waynu ka baableeshin badanay dastuurna waynu sameysanay inuu footeenay caasimadii baan idin siinayaa da farmaajo waxaan ka leeyahay horta anagu dastuur baan sameysanay constitution baan sameysanay dawlad baynu nahay uu ku qoran yahay astaanteenu ku qoran tahay caasimadeenu aan madaxweynaha imika farmaajo marka uu maalmahan oo kale arko ayuu buu xasuustaa Soomaaliland iyo wixii ay Soomaali ku tartay dabadeedna waa sidan uu marna aan waxba kaga noqon maayo dad badan baa ka hadlay abwaanadeena uu sheegayo waxaan maalin dhaweed waarano arkii 26kii Juun iyo markii la helay lixdanaadkii cidda ka hadashay wuxuuna ahay dadkii reer Soomaaliland ahaa ama abwaan ahaato dadkan iyaga kiciyey oo maxay ahaytay u diyaariyey gobonimo inay u diyaar garoobaan dadka Soomaaliland loo jeema xisbiyada SNL iyo USP iyo NUF iyagaa kiciyey in midnimada Soomaaliya la helo marka taasi waqti bay ahayd oo way dhamaatay maanta Soomaaliland baa laga midho dhalinayaa dowladnimadaasaa la qaatay constitution baa lagu qortay waa loo codeeyo referendum baa dhacay 97% golayaasheed baa la samaysmay waxaan u maleynayaa halka inaan waxba ku jirin Cabdishakuur Aadan Maxamuud Columbia Somali Cable TV magaalada Hargeysa.